ahaanba suugada inay fariisato waxaana ku shideen toosh siyaas laadligan uu ka istaagay waxay kala u sheegeen in uu daaro leerka dhaxe ee baabuurka markii uu daarana waxay ku dhahayn soo deg gaariga dhinaciiga yaala ee karoolaha 22kii bishan ayaa waxaa laga dhacay xaafada Daalo degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir rag la sheegay inay hubaysnaayeen isla markaana iska dhigayay in ay ka tirsan yihiin ciidamada amaanka ayna sugayaan amniga magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka dhaceen xaafada Daalo xilligaasi waxa watay ninka milkiilaha ah ee iska leh gaarigan wiil la dhashay ciidamada booliska degmada Holwadaag iyo sidoo kale ciidamada qaybta bari ayaa waxay si wadajir ah ugu guuleysteen in ay gacanta ku soo dhigaan gaarigan oo la tilmaamay in la geeyay xaafada Buulamaxay ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir haddaba taliska booliska gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku soo bandhigeen saldhigga degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir ninkii iska lahaa gaarigan ayaa isagu waxa uu ka sheekeyay sida ay u dhaceen falkii lagu qaatay gaarigiisa iyo sida booliisku ay ugu daba tageen ugu horreyn magacaygu waa Shariif Xidig milkiilaha gaariga maalmahanba lagu guda jiray raadintiisa ee la dhacay ugu horreyn waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala noo suurtageliyey soo helidda gaariga intaa kadib gaariga waxaa la dhacay qiyaastii markii taariikhdu ay ku beegneyd 22 bisha habeen ay jimco sii baxaysay sabdina soo gelayay qiyaastii waqti ku aadan 6 saac oo habeenimo waxaana laga qaatay wiil yar oo ila dhashay kaas oo gaariga kala soo baxay meeshii aan ku xareeyay aniga oo aan ka warqabin sida uu ii sheegay waxay u fariisteen meel lagu yaqaanay askar gaar ahaanaba suugada inay fariisato waxayna ku shideen toosh siyaas laadligan uu ka istaagay waxay kaloo u sheegeen in uu daaro leerka dhexe ee baabuurka markii uu daarana waxay ku dhaheen soo deg wuxuu noo sheegay sidoo kale markii uu soo degay in tuurey ay ku qabteen oo ay qoorta ka saareen qaarkoodna dhallinyarada baabuurka qaadatay tabeebe iyo wax sidaa ay wateen iyo maryo indhaha kaga xireen gacmahana kaga xireen baabuurkan ay ku qaadeen ayna wareejinayeen waqti qiyaastii ilaa 4 saac ku dhow mar ay ku dhoweyd 10 saac oo habeenimana ay ku tuureen meel wada ah oo ku taala meel lagu magacaabo Banweer ee aagga Dayniile intaa kadibna uu u yimaaday isla ka hor 10 saac oo habeenimo askar fadhiisay wadada warshadaha meel halka lagu magacaabo Soobiko ugana warbixiyay dhibka ku dhacay isla markaana aniga askartu isoo wacday oo aan markaana aan ka wargelinay 911-ka oo aan u sheegnay baabuurka in la qaatay waagu markuu baryana waxaan sidoo kale sameynay oo aan gelinay oobiga degmada Holwadaag oo aan ku wargelinay gaariga in la qaato taliyaha saldhigga degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir Najib Carab ayaa isagu waxa uu sheegay in ay heleen xog ku saabsan raggii qaatay gaarigan sidaa darteedna ay u gudbiyeen taliska booliska qaybta bari howlgal wadajir ah oo ay sameeyeen ay ku soo qabteen raggii ku lugta lahaa falkii gaarigani lagu qaatay in dhalinyaro ah soo wato niman 3 nin ah intay wado u galeen waxay iska dhigeen ciidanka tooshtay ku qabteen baabuurkii ka qaateen alxamdulilah kadib ribootkii 911 ii saldhiggii oo keenay annagana saas uguma harin dabagalaan sameynay waan raadinay xog fiicana helnay waxaana ku guuleysanay caawa inaan gacanta ku soo dhigno oo maxallahay tuugadii baabuurkan dhacay oo ka dambeeyey inay ka qaataan muwaadinka Soomaaliyeed ayaan waxaan ku guuleysanay caawa iyagoo meel joogo in si ribood aan ka helnay kadibna gacanta ku soo dhignay kadibna aan raadinay baabuurkii macluumaadkiisii meeshuu yaalay meeshuu ku dambeeyo waxaana ku guuleysanay in waxaan xogtii markii aan wareysanay waxaan ku guuleysanay inuu baabuurku yaalo meel yaalo Kaaraan degmada Kaaraan khaasatan Buulamaxay meel yiraahdo inuu baabuurku yaalo oo halkaas ay dhigeen alxamdulillah kadib waxaan sameynay waxaan la xiriirnay tarihi qaybta bari hadda garabkayga taagan walaalkay Cali waa u sheegnay ribootkan siinay in baabuurkan ayaanta aan ku daba jirnay oo aan raadkiisii aan haynay oo aan ku guuleysanay nimankii qaatay iyaga naftigoodii inaan soo qabanay ayna noo sheegeen inuu yaalo degmada Kaaraan khaasatan xaafada loo yaqaan Buulamaxay alxamdulillah garab nagu siiyey caawa u jeedin baabuur hortiin uu yaalaa oo ku soo guuleysanay annaga iyo qaybtii bari iyadoo dhib iyo waxba toona ka dhicin baabuurkii meel yaalo oo rinjiga laga bedelay oo rinji kale lagu sameeyey
taliyaha qaybta bari ee booliska gobolka Banaadir Gaashaanle Cali Goob joogay oo ku hadlayay magaca ama afka taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in Muqdisho ay ka jiraan shabakado isku xiran oo uu tilmaamay in ciidamada amaanku ay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan waxaana uu tilmaamay in ay jiraan guryo lagu keediyo hantida shacabka ah ee la soo dhaco waxaana uu ka codsaday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda kale ee dawladda in iyagu ay soo saaraan amar la xiriira in guryaha lagu keediyo hantida shacabka ah ay noqdaan guryo ay la wareegto dawladda isla markaana hanti qaran laga dhigo waxay ahaayeen shabakad isku xiran oo loo si xirfadaysan uga qaata uguna tala galay si aan loo fahmin iyo xirfad ku daray oo gaariga inta laga dhaco ama wali wacda laga dhaco ama laga dhaco ee galbeed u gudbiya bari si dadkaas dad ay ula xiriiraan oo tacaamul ula sameeyaan si ugu guuleystaan loo soo dabagelin goobtii wax lagu dhacay si ay ugu mashquulaan ciidamada amniga ayaa waxaa loo talaabinayaa qayb kale ama degmo kale si booliisku inay ugu jahawareeriyaan rabaan laakiin booliisku wuxuu u diyaarsan yahay ka meesha laga dhacay meesha loo gaadhay dabagal iyo kahortaga u diyaarsan yahay waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin booliiska shaqaad ee acwada saraakiisha ka qayb gashay qaybtan weli wacde wada shaqayntii guud oo naga dhex jirtay sida ay xumaha ugu midoobeen ayaan annaguna waxba wadaag waxaan ugu nahay shaqada qaranka waxaana isqaba doona in uu ummadda dhacan raba iyo nin inuu ka dhiciyo raba midkii ilaahay u gargaaraya midkii dhiiggiisu inuu unta diyaar u ahna waxa waaye markaas ummadda kale arkaysa waxaan rabaa inaan halkan uga digo bulshada soomaaliyeed bulshada soomaaliyeed ee cudfa la dhibaayo la dhacayo waa adiga Zakari Axmed Muuse TV Gishabelle Muqdisho again shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha